madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa golaha amniga ee qaramada midoobay u sheegay inay dunida haatan weli baran xaqiiqada dhabta ah ee xasuuqa Ruushku ka geystay magaalooyinka kale ee Ukraine, iyadoo loo eegay eedeymaha dilalka, kufsiga iyo weerarada lagu hayo dadka rayidka dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay ee gobolada Kiev iyo Bucha. Hadda dunidu waxay arki kartaa waxa Ruushku sameeyay, ayuu yiri madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky khudbad 15 daqiiqo ah oo muuqaal ah, isagoo ka codsaday qaramada midoobay inuu caalamku tuso siday Ruushku loo ciqaabi doono. Volodymyr Zelensky oo fadhiyay miis xidhnaana funaanad bunni ah oo u garab taagan yahay calanka Ukraine ee buluuga iyo jaalla, ayaa sheegay in duulaanka iyo weerarada 57-aad ee Ruushku ku qaaday dalkiisa ay weeqeen dhammaan qaabdhismeedka amaanka adduunka. Ciidamada Ruushka waa in si degdeg ah sharciga loo horkeeno, ayuu yidhi. Ma uusan si dhaba u qeexin sida uu doonayo in qaramada midoobay ula dhaqanto, inkasta oo marar badan ka codsaday kaalmo militari reer galbeedka iyo hub halisa Ruushka oo leh awoodda diidmada qayaxan ee ficilada golaha amaanka, ayaa hubaala inuu xanibi doono isku day kasta oo qaramada midoobay ay si toosa u soo fargelinayso duulaanka uu ku qaaday Ruushku dalka Ukraine. Zelensky wuxuu yidhi Ukraine waxay u baahan tahay nabadda Yurub, waxay u baahan tahay nabadda dunida, waxay u baahan tahay nabad. Wuxuu ka codsaday qaramada midoobay inay ku dhaqanto mabaadiidii ay dhigtay una taagtay dagaalkii labaad ee dunida, kadib ay u dhaqanto sidii adduun xasiloon oo kale. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa mar uu ka soo ambabaxay Washington oo ka qaybgalayay shir wasiirada arrimaha dibadda ee NATO uga socda dalka Brussels si looga wada hadlo colaadda Ukraine. Wuxuu warfidiyeenka u sheegay in laga argagaxay Abuja aysan ahayn fal kala sooc lahayn ay sameeyeen cutubyada Ruushku oo olole ula kaca in jirdil, in kufsi, in la sameeyo gobadfalo. Wuxuu sheegay in ficilada Ruushka ay xoojiyeen go'aankeena iyo go'aanka gaarista wadamada adduunka si loo hubiyo in si uun ama si kale maalin ama maalin kale ay jirto la xisaabtan kuwa geystay falalka arxandarada. Khudbadda madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ee qaramada midoobay ayaa timi maalin kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka John Biden uu sheegay in hoggaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uu wajihi doono maxkamad dambi dagaal oo caalami ah. Ridwan Saleban.